maalinba maalinta dambeysa waxaa soo taray dadka uu soo rudinayo xanuunka shuban biyoodka oo saddex toddobaad ka hor ka dilaacay magaalada Buurhoole ee deegaanada hoos yimaada. Faafitaanka xanuunkan ayaa u muuqda mid xawliga u socda, waxaana maalmihii la soo dhaafay uu soo riitay xanuunkan dad aad u tiro badan, kuwaas oo buux dhaafiyay goobaha caafimaadka ee magaalada Buurhoole. Adeegyada caafimaadka ee ka jira magaalada ayaa ah kuwa aan ku filnayn baahiyaha caafimaad ee dadka uu soo riitay xanuunkan. Afartanka saac ee la soo dhaafay xanuunka waxa uu geeriyooday afar qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, iyadoona tiro gaadhaysa soddon qof la dhigay cusbitaalada. Goobaha lagula tacaalayo dadka uu soo riitay xanuunkan waxaa soo food saartay cidhiidhi kadib marka ay buuxsameen, waxaana arkaysaa markaad booqato dhakhtarka dhexe ee magaalada ka qaar oo jiifa bacadka maadaama ay buuxsameen sariirihii iyo goglihii loogu talagalay in lagula tacaalo dadkani. Waa kuwan qaar ka mid ah howlwadanada caafimaadka dhakhtarka dhexe ee Buurhoole oo ka warbixinaya xaaladda jirta. Hadaan ka warbixiyo xaaladda caafimaadka bukaanku jiro, haddii la fiiriyo afartii cisho ama saddexdii cisho u dambeeyey, bukaanadu aad bay usoo kordhayaan. Xaaladda u dambeysay baa geeri baa dhacday, saakaa loo soo jiifsaday. Iyadoo arrintaas aanu baaq ka diranno cid allaale ciddii samata bixintooda ka qayb qaadanaysa, beesha caalamka madaxda kale iyo xubnaha kale dadka muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaadanaya caawimada dadka, runtii waxaanu leenahay il gaar ah lagu soo fiiriyo. Culayska magaalada yaalla iyo kan cusbitaalka saaranba aad buu u badan yahay. Xaaladdu waxay bilaabatay muddo laba usbuuca ka hor, markii horena waxa ay ka bilaabatay xuduudda labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Dad badan baa ka yimi, kadibna waxa weeye isbreed buu noqday wixii uu faafay. Ilaa 300 oo qof oo beeshana ayaa soo gaaray isbitaalada iyo MCH-yada gobolka Buurhoole. Inta laga warqabo dad badan oo ka mid ahaa bukaanadaasi si fiican bay u daawoobeen, dhimasho ayaa jirta, xaaladduna waxay u muuqataa mid isa soo tiraysa oo had iyo jeer ka sii daraysa. Wuxuuna bilowday ilaa 20-kii bishii hore ee dhammaatay, bishii labaad buu dhammaaday. Dad badan oo u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa, oo dad badan oo shumaya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaareen gobolka xarumaha caafimaadka soo gaaraya iyo meelaha bareefadada ah iyo meelaha farmashiyaasha ah. Dadkaasina aad waxa weeye kiisasku aad bay u kacsayeen oo ay badan yihiin. Intaa kabacdina bukaanadu iska soo dabadhacay, ugu yaraan maalinkii waxaa la keenayaa 5 qof oo mataqaanay bukaanka oo shumaya oo welina inpatient oo dadka la jiifinaya. Dad waxaa iguna jira outpatient ay marka yimaada shubankooda usan badnayna, marka daaweynta marka la siiyo ama wax la yaqaan marka uu ku bilowmayo kahortag fiican loo sameeyo. Duba xaaladda caafimaad ee gobolkani cayn ayaa ah mid kasii daraysa kadib markii uu ka dilaacay xanuunka shuban biyood, kaas oo soo riitay dad aad u tiro badan, kuwaas oo buux dhaafiyay goobaha caafimaadka ee magaalada Buurhoole. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo inta badan ku hardama siyaasadda deegaanka Buurhoole ayaan ilaa iyo hadda soo gaarsiin gurmad rasmi ah marka laga reebo xoogaa dawaa uu soo diray wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleban Xaglatoosiye. Wasadam Cabdullaahi Cabdi, Buurhoole.